mudane gudoomiye anku wadiyo salaadiga si gaar ah ku qosaysaa mudane teleg aad mucaarad si ahaansa maalo anu ilaa inta soomaaliland ay ilaahay naftii daa subhanahu wa ta'ala haddii aad soo boqoto tooman noola inta leeg ma doonayno ilaa insha Allah ta'ala inta aad mucaarad iyo muhaafid ina dadkan u shaqeeyo ayaan diyaar u ahay hadii ilaa ama ka tarad ka tagaa diyaar ilaa hangoolka wadanka soomaalida waxa tahay siyaasiga kaliya ee hangoolka meel kasto joogaan dhigin wuxuu ka tarjumaa hangoolka saad horta miyiga markay baalka la qaato markuu odaygu subaxdii qaato hangoolka la baxo dadmiin shaqo u baahay weey amba xirada meel ka xumaato Soomaaliya amba xoolo xuso jar wani shaqo u dhaqay ee weeyo xubaalka marka waa simbal kaani aan jeclaha inuu noqdo calaamada madaxweynaha Soomaaliland la isku diidiibo madaxweyne ka samayn kii baad aan horta secretary u hayay maanta ku odayga soo riday waxa uu noqdo calaamada madaxweynaha tagaya oo madaxweynaha imanaya u diibo ayay saasay taasnaayay magan waxa la madaxweynuhu horeysay baarkaasi tan noqo hadhow tan ka bedelay u diibo saasay taasnaayay calaamada shaqo addon mastigdin.